aan ku bilaabay dawladda Soomaaliya ayaa u dirtay hoggaanka ururka midowga Afrika warqad ka dhana ciidanka Itoobiya ee haatan ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyadoo shaaca ka qaaday cid qaadi doonta mas'uuliyadda wixii dhaca hadii ay Addis Ababa ku adkaysato inaanay ciidamadeeda kala bixin dalka Soomaaliya warqadani ay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya u dirtay hoggaanka ururka midowga Afrika oo nuqul ka mid ah aragtay warbaahinta madaxa bannaan ayaa lagu sheegay in dawladda Itoobiya ay wali ciidamo dheeraad ah ku soo daabulaysa gobollo ka mid ah waddanka Soomaaliya iyadoo muujinaysa inaysan u hoggaansami doonin go'aanka dawladda dhexe ee ah in ciidamada Itoobiyaanka ay faaruujiyaan gabi ahaanba dalka marka la gaaro dhammaadka sanadkani 2024. Warqadda waxaa sidoo kale ay ku xustay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya in xukuumadda Addis Ababa ay faragelinno xadgudub ah ka samaynayso xilligani gudaha dalka iyadoo isku horkeenaysa bulshada iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya. Dawladda Soomaaliya ayaana u caddaysay hoggaanka ururka midowga Afrika inay weli ku taagan tahay mowqifkeedii la xiriiray in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan gudaha Soomaaliya marka uu dhammaado hawlgalka midowga Afrika ee ATMIS iyadoo aysan qayb ka noqon doonin hawlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee bilaabanaya sanadka 2025. Waxaa kale oo dawladda Soomaaliya ay sheegtay in hadda xukuumadda Abiy Axmed ay ku celcelinayso inaanay hoggaansami doonin go'aanada dawladda dhexe ee la xiriira inay dalka faaruujiyaan ciidamada Itoobiya oo ka kooban 2 qaybood kuwa qayb ka ah hawlgalka nabad ilaalinta ee midowga Afrika iyo kuwa kale oo si sharci darro ah ku soo galay dalka soddomeeyadii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana inta ay raacisay in iyadu aysan mas'uul ka ahayn wixii ka yimaada ficilada Itoobiya ay kaga hor imaanayso go'aamada dawladda Soomaaliya oo xaq u leh inay kala go'aamiso cidda ka qayb qaadanaysa hawlgalka cusub ee nabad ilaalinta iyo cidda aysan doonaynin. Warqadda waxaa kaloo lagu lifaaqay sababta ay dawladda Soomaaliya uga saadhay Itoobiya inay qayb ka sii ahaato hawlgallada nabad ilaalinta ee ka socda gudaha dalka iyadoo ku eedaysay inay samaysay xadgudub ka dhana madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed sidoo kalena ay bannaanka soo dhigtay damac ay ku raadinayso inay boobto qayb ka mid ah. Gabagabada, warqadda waxaa loogu baaqay hoggaanka ururka midowga Afrika inuu soo farageliyo xaaladdani isla markaana lagu qasbo Itoobiya inay u hoggaansanto awaamiirta iyo go'aamada dawladda dhexe ee ka socda gudaha dalkeeda. Gabagabadii, warqadda waxaa laga dalbaday hoggaanka ururka midowga Afrika inuu soo farageliyo arrimahani kuna qasbay Itoobiya inay u hoggaansanto qaynuunka caalamiga ah iyo kan midowga Afrika kaasoo qeexaya madax bannaanida iyo xaqulahaanshiyaha go'aamadeeda ee dawladda Soomaaliya. Dabcan, nuxurka warqaddani waxa uu ahaa in dawladda Soomaaliya ay ku wargelisay hoggaanka ururka midowga Afrika inay qaadi doonto Itoobiya mas'uuliyadda wixii dhacaha kadib xilliga ay dawladda Soomaaliya go'aamisay in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan guud ahaanba dalka oo aysan qayb ka sii noqon hawlgalka nabad ilaalinta ee haatan ay aqbaleen dalalka Jabuuti iyo Masar inay ku biirinayaan ciidanka ugu horeeya. Tan iyo markii uu soo baxay go'aanka dawladda dhexe ee la xiriira in Itoobiya ciidankeedu ay ka baxaan dalka, dabayaaqada sanadkan 2024 oo uu dhammaanayo hawlgalka midowga Afrika ee ATMIS, Itoobiya waxay muujinaysay inaanay diyaar u ahayn in ciidamadeeda ay ka saadha guud ahaanba gobollada Soomaaliya, waxaana ay samaysay dadaallo kala duwan si loogu qanciyo Muqdisho
inay ka laabato go'aankaasi ay ku keensanayso ciidamada Masar laguna saarayo kuwa dalka Itoobiya. Xukuumadda Abi Axmed ayaa ku tilmaamtay talaabadani mid saameyn ku yeelanaysa amniga qaranka Itoobiya, waxaana ay sheegtay inaanay ogolaan doonin oo ay ku qasban tahay inay difaacdo danaha qarankeeda. مدحوين مصبيح ايا كولان دك دقاها اسكوكو ياري هوغانكا معاردكا سوماليلان ايادو هاتانو قاركاو ساران يحي انو بربرو هشيسكي بده خورانتي ساندكاني او لغالي ايتوبيا مدحوينها سوماليلانو غلينكي دنبه شلايسو غبانقبه اي سفركي سي غبالادا ايا سي دك دقاها اسكوكو ياري هوغانكا حسبيادا معاردكا سوماليلان كدي بارين كاسو كورودي هشيسكي بادا اي سومالي لان اي كشي الى وريدي لغو كالسون يحيا يا نوشيغي ان مدحوينوهو ورقاد باقا كولان كاو ادري هجامي ياشا معاردكا يدو كولان كا سناي معاردكو الى حد وحش واب اي سان كاسو علين حوغاها ينو هلي نووحي حقي تنا يان ان مدحويني بيحي وغي ياري معاردكا أرين كسو كورداي هشيسكي بادا و اه اني توبيا اي بادا شاي اونا دaga نوغلاتي عداد اسكا دولادا سوماليا سيدا او غيدن هشيسكا لوغا باحايا هاي سوماليلان و اسكو دوبان اينا اي قوان مداي سانا كا قاتان كاس او لحري دا وحاي كي يليان اسبادل كا عصوبي كو يميد ابي احمد حقوه waxay inta ku darayaan in Muuse Biixi uu waqtigani walwalka ugu weyn soo food saaray kadib markii heshiiska uu qarka u fuulay inuu burburo iyadoo Djibouti ay dhawaan si cad u sheegtay in Itoobiya siinayso dekada isticmaasho oo ay iyadu maamulanayso Addis Ababa boqolkiiba boqol sidoo kalena ilaha xogta noo soo dusiyay waxay inta ku dareen إن مدحوينه معارض كالاتا شنايو أرنتا سوليا سناك كتاغن حلقاني إيادو هاتان وقرشيي مدحوينه إنو ويرادا مغالادا لاس عانود وحاناو دونايا إنو معارض كحالا شادو ويرار كاسي وايو أقولادان لما غران يوغوان كمعارض كو كاقادان دونان كولان كاني وغو ياري Muuse Biixi وغونا باقاي إن لوغا أرنسانا يو هشيسكي بادا يا arrimaha gobolada Suuliyo Sanaag oo xaalada culadeed ay ka jireen muddooyinkii dambe si weyn ayaa isha loogu hayaa halka uu xaalku ku dambeeyo iyo inuu hirgalo heshiiskani Muuse Biixi ugu yaray xisbiyada mucaaridka si uu ugala xajoodo arrimaha soo kordhay ee la xiriira heshiiskii masiiriga ahaa ee Muuse Biixi uu la galay kowda bishii January ee sanadkan rais wasaaraha Itoobiya Abi Axmed heshiiskaasi waxa uu gogol xareeyay in Itoobiya la siiyo 20 kilometir oo ka mid ah xeebaha galbeedka ee Lughaya halka Itoobiyana looga bedelanayo inay noqoto dalkii ugu horeeyay ee madaxbanaani ugu dhawaaqa Soomaaliland hasa ahaatee Muuse Biixi ayaa bilowgii markii uu galay heshiiskan aan kala tashan xisbiyada mucaaridka isagoo doonaya inuu hadda la soo dhex fariisto markii ay xaaladu ku xumaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Aasiis Xasan Maxamed lafta gareen iyo wafdi uu hoggaaminayo safar shaqo ugu magnaa dalka dibadiisa ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo uu dib ugu soo laabtay مسؤولين کا ترسان معمول کا کنفور گلبید قیبها کردوان بلشد کردقان مگالد بایدبو ایا مدحوینها یو وفدگی سوگه هر چگی گروم که دیورده هشاتی گدود ای مگالد بایدبو هگامیه معمول کا کنفور گلبید او ورباهین تکولها لی گده گروم که ایا کم هد علیه سو دوین تا وحنا سیدو کلی او سو هدل قادی مرکیو گوه ریسی taageerada uu maamulkiisu u muujiyay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka kagana hor yimid heshiiska ay dawladda dhexe la gashay Masar si ay ciidamada ugu soo biiriso hawlgalka cusub ee ka bilaabanaya dalka 2025.
مدحوينها كونفور قلبيدا يا شيقي إن هادا اللحان أفلي أي مالمهي دنبي كسو يريين مقالدا مقدشو كواسو كدانا هما ملكيسا كونفور قلبيد لفتا غرين وحاو تلمامي إن إنتي ودبادا كو مقنا مقالدا مقدشو أي كسو يريين هادا اللحان أفلي هو تلمامي إن دادكا كونفور قلبيد لغوش أي فين يي وحونا حسين هادا اللدا مقدشو كسو يري wax u dhimayeen midnimada wada jirka iyo dawladnimada Soomaaliya madaxweyne lafta gareen oo ka hadlayay mowqifka ay ku taageerayaan ciidamada Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in shacabka Koonfur Galbeed iyo maamulkooduba ay yaqaaniin halka ay dani ugu jirto isla markaana aysan doonaynin in loo soo raro dagaal aanay wax shaqo iyagu ku lahayn iyo sababtiisa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si weyn ugu mahadceliyay xildhibaanadii ka soo jeeday maamulkaasi ee taageeray dibadbaxyada ciidamada Itoobiya lagu soo dhaweeyay ee laga qabtay deegaanka kamid ah maamulkaasi waxana uu sheegay in xildhibaanadaasi ay ula mid yihiin Koonfur Galbeed 13kii dhalinyarada ee SYL isagoo Xuseen Xubnahaasi Muqdisho loogu geystay hanjabaado iyo jaayfooyin مرو هاليي وحاو يري مدنمدا يد دولد نمدا فدرالك سمالي يكون فرقال بيدا يي كبلاباتا كوناد ماتا هادي يد لديدان عيد اما قبيل قبيل اوها يمد نمو مجيرو شهادة ودن يد بيل غاره بحيسو والا عركي دونا حيلبانا دي كون فرقال بيد قبيل اوماه آني هالين حسا هاتي وحاي حسانة دو سيدان ودرسد شعبك كون فرقال بيد isagoo ku tilmaamay kuwa geesiyala oo dadkiisa ula meel jooga dhalinyaradii SYL ee kaalinta ugu xoogan ku lahayd xornimadii wadanka Soomaaliya soo dhaweynta maanta magaalada Baydhabo loogu sameeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa u muuqatay mid dowladtusa oo ku muujinayay inuu wali haysto taageerada shacabka Koonfur Galbeed iyadoo la abaabulay dadweyne aad u fara badan oo madaxweynaha kaga hortagay garoomka diyuuradaha ee magaalada Baydhabo